السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن دا وضيال كسر دواذا برامج كصمالية السياسة دا وهبين والباح ليه ذا نكري عن الدين سو قد بنو على برامج كوحين الدير دا كسرنا حالا دا حساسة جا السياسة دا ذلك قد بدعا وبرامج كأت كدا وندون تان يا وحى كمدا أحمد مذوب يا سعيد دني أهم جودة وهر استعجي رابلة ورجي وجوري شركنا لا يذكر راعي قطب مهمة دجالو دب وقر حي قيوب كم جد قبل كشبة لا ده سيا فافين الله يابلة أو لجه ليو سعدالين علوس وسمية مت كم جد مشرحين تم دحوينها أو دب نقن إستها أو لحرير تم دحوينها مدحيلت كيسود مع ذي محمد عبد الله فرماجو مراكن كان وحى وعنان ولك وهيا مسؤولين الدولة دقارحان مدحوينا فرماجو هذه هي تايمر كي يقول رئيسي وشنال كينات صوب وقتين نقو صوبير سبسكرايب سار قنباليل كفرو لايك شير يقيبتو كومنتيك ان فكر كاقاتي نقو ريبتو هنقا إلابين مركزتن وحكاقا ماد علنين سيدا دي رقلين تادي نقو سمينيسو وهابين نمو اي سي بحيسو سبتي احدنا سوق ليسو تاريخ دو وحا ايكو بيغان تاي اللبي اللباتنك بيشا مي سندك اللبادو كوني كوبي اللباتنك وحين وقود قلينا قيبا هوري برنامج كينا مقالة دا عاسمة داهي مقدشو سيهاب سميله ماان تا وحا وقا فرماي شركي لوذا سوق يي ارماها دوري شو ينك اللوغا هاد ليي وحاكا قيب قليا دمان مدح دا مامول قبلاتي دا قبل كبنادر اي رئيز الوزارة مدد دا حلقارسين تا شركان waa shir xasaasi ah oo ka duwan shirarkii hore uga dhacayay dalka gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Muqdisho maxaa yeelay waxa meesha ka maqan madaxweena Farmaajo oo mudhiileedkiisa uu ku eekaa 8 bishii Febraayo ee sanadkan 2022ka hadaba waxa muuqanaysa in Roble uu xakameeyay awooda iyo dhaqdhaqaaqii labada hoggaamiye ee meelka adag ee أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي يا سعيد عبد الله الدني مركز الله بربر دقو شراركي هوري أيولا قلين مذحوين محمد عبد الله فرماجو حق أيه ليان ورباهين تايا سيدو كلم وحا أي موجين إسام إن رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلي ومدح ذا مامولا ذا بدلان إي جبلان كالاحد لين أريمكو سابسان إيدان كا إيقو لسعودا إي سيدا لغي يليو كوا أول لغي يابو إن قلقل يابوران Roble ayaa labadan maamulka dalbaday inaysan saxaafada u soo bandhigin ciidanka la socda isla markaana uu damaanad qaadiyo in ciidanka Amisom ay sugi doonaan amaanka goobta shirka uu ka dhacayo oo ah Afisioni oo cabsi badan ay ka qabaan in ciidanka dawladda ay soo weeraraan inkastoo labadan hoggaamiye ay la socdeen ciidamo aad u hubaysan oo hub aad u culculus wata isla markaana loo ogolaa ayaa haddana lagu heshiiyay in la yareeyo saameyntooda dhinaca warbaahinta ama aan loo soo bandhigin markii ay ka soo degayaan garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho iyo markii ay ka dhoofayaanba Roble arintan sababta uu dalbaday ayaa lagu sheegay in uu kaga gol lahaa yareynta ama joojinta sawirkii xumaa ee dhacay shirkii kan ka horeeyay ee fashilmay oo madaxda maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland ay u rogeen garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho furmo dagaal محمد حسين روبلي ايا اسكو دايا انو حكميو دمان وحيابها كيني كرا ان اي بحيان سوير علاد اما شركة او كيسين كرا ميد اي لابد دل هاد ليان ويسان ود هاد ليان هو جانك الصمالي دا هدبا محال لغو يشيي ماانتا مركا لأيغو شركان حساسيق اا ايدين عيادان اي يشين مدحوين فرماجان ديباد جوغا او كي هاي magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan teendada Afisioni oo shirkan uu ka furmay ayaa waxa indhaha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jeedeen wareega koobaad iyo waxa laga filan karo shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa gudoomiyay ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyadoo dhamaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay haadir ahaayeen shirka waxa uu bilowday isaga oo ka duwan jawigii hore loogu yaqiinay madaxda ayaa isku laab xaarnaa aad bay ugu faraxsanayeen in ra'iisul wasaaraha uu shir gudoomiyo madaxweena Farmaajana meesha uu ka maqan yahay warbaahinta ayaa waxaa si hoose ay u heshay qodobbo gaaraya ilaa 4 qodob oo si hor u dhaca heshiis looga gaaray si uu shirka u sii socdo isla markaana wada hadallada ugu bilowdaan meeshii hore ay u taagnaayeen hadaba qodobada waxaa ka mid ah koow gudiyada doorashada Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ballan qaaday in uu kala diro gudiyada doorashada ee lagu muransan yahay isla markaana uu magacaabo gudi cusub oo lagu kalsoon yahay loona wada dhan yahay labo gedo waxa muuqata inuu jiro tanaasul ku aadan gobolkan iyada oo maamulka Jubaland lagu wareejinayo maamulka doorashada ama meesha laga saarayo
ciidanka dawladda iyadoo doorashada laga dhigayo hal magaalo maamul goboleed kasta taasi oo noqonaysa magaalada Kismaayo oo kaliya arinta Somaliland in gudoomiye Cabdi Xaashi iyo masuuliyiinta gobolada Waqooyi ay go'aan ka soo gaaraan arinta Somaliland loona madax baneyo taasi oo meesha ka saareysa saameyntii Villa Somalia gaar ahaan madaxweyne Farmaajo afar amniga doorashada arinta kale ee sida hordhaca xal looga gaaray ayaa waxa ka mid ah in amniga doorashada ay la wareegaan booliska labada heer ee federaal iyo maamul goboleedyada oo ay kaashanayaan maamulka ciidanka midowga Afrika ee AMISOM waxaana loo arkaa in qodobadan marka la eego Somaliland iyo qodobka gobolka Gedo ay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan oo si hordhaca isfaham looga gaaray inkastoo warar soo baxay ay muujinayaan in wax walba gadaal ay iska bedeli karaan maadaama madaxdan ay wada tashiyo dib ugu laaban doonaan xubnaha iyaga isku maamul goboleedka ka yimaadeen ee dawladda dhexe ku jira isla markaana laga tashan doono qodobada halista u keeni kara iyo kuwa u fudud in ay qodobadan guul siyaasadeed ka gaaraan Roble waxa uu cagta saaray dhabbihii uu ku noqon lahaa xaliyey Soomaalida wiligii ay taariikhdu ku xasuusato marka loo eego sida jawiga nabdoona iyo farxadda ay ku dhehan tahay ee uu ku soo idlaaday shirkan wajigiisa koobaad wajiga labaad iyo wajiga saddexaad ayaaba horaan ahaa kuwa ugu badan ee farataagtaaga iyo kala celinta maamulada iyo madaxdaba ay sabab u ahaayeen in shirarka ay fashilmaan haddaba waxaa soo baxaysa dhinaca kale daawadayaal arin hore uu u saadaaliyay Daahir Maxamuud Geelle musharax madaxweyne in iminka Farmaajo uu cagta saaray iyadoo maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu si rasmi ah u furay shirka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dawladda Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxday arin uu hore u sii sheegay Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya laguna tilmaami karo mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sida weyn warbaahinta uga soo muuqda Daahir Maxamuud Geelle ayaa qormo uu qoray 17kii Abriil 2022 ku sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya lagu xalin doono miis uusan fadhin madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo u muuqata in dhab ay noqon rabto maadaama Farmaajo laga waayay shirkii u furmay dawladda dhexe ee maamul goboleedyada booskiisana uu fadhiyay ra'iisul wasaarihiisa Farmaajo waxa soo martay maalin gurbaan taageero loo tumayay maalin laga dalbado in uu gogol fidiyo si kala guurka looga arinsado balse wuxuu xagal daaciyay arimahaasi ayuu yiri fariin u muuqatay inuu si toos ah waqtigaas ugu diray madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daahir Maxamuud Geelle ayaa intaasii ku daray waxa xigay maalin gogosha isaga laga codsan jiray ay beesha caalamka isaga ugu yeerto waana isaga dhaqaaqay ugu dambeyn musharax Geelle ayaa saadaaliyay xilligaasi in go'aanka doorashada Soomaaliya halkeeda la gaari doono iyadoo uusan fadhin miiska wada hadalka Farmaajo waxa muuqata arinta Soomaaliya ee miiska ku dhamaatada ahayd in ay ku dhamaan doonto miis Farmaajo uu ka maqan yahay tani oo dad badan ay durbadiiba si weyn u xasuusteen isla markaana ay dareemeen in uu meel fog wax ka eegay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Waliba Saciid Cabdullaahi Dani oo ah labada shakhsi ee sida weyn shirkan saameynta ugu leh maadaama wajiga koobaad ay qanceen ma qanci doonaan wajiga labaad iyo kan saddexaad ee shirkan waa su'aal kale oo taagan ma dib ayay iska soo bedeli doonaan waa sidoo kale su'aal kale oo isweydiin mudan arinta kale ee cabsida leh ayaa waxay tahay in dawladda shisheeye ay dul heehaabayaan shirkan isla markaana ay doonayaan inay fashiliyaan balse hoggaanka Soomaalida maka dhaga furaysan doonaan dalabyadaas mise way ku adkeysan karaan waa hadallo kale oo taagan oo jawaab aan loo haynin wixii ku soo kordha halkan kala soco shirarka ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dagaalo ayaa ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Shabeelladoose gaar ahaan Walloween halkaasii oo dad ay ku geeriyoodeen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen
dagaal culus ayaa waxa maanta magaalada walaweyn ee gobolka shabeellada hoose uu ku dhaxmareen ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed hoostaga dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxana la xaqiijiyay in dagaalkaas ku geeriyoodeen saddex ka tirsan ciidamada dagaalamay iyo qof shacab ah halka dhaawaca uu intaasii ka badan yahay dagaalka ayaa la sheegayaa inuu u dhaxeeyay gudoomiyaha degmada Walaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa arrimaha bulshada qaabilsan Axmed Qeyr Cadow waxa wararku ay sheegayaan in labadan mas'uul oo horay halkaas ugu dagaalamay mid kasta uu awoodiisa mar kale tijaabinayo gudoomiye Maxamed Siido oo la hadlay BBC da laantida afka Soomaaliga ayaa waxa uu tibaaxay in gudoomiye ku xigeenkiisa uu isbaara dhigtay bartamaha magaalada isla markaana uu lacag baad ah oo gaaraya $110 ka qaato gawaarida xamuulka taasii uu isagu ka soo horjeestay gudoomiyaha ayaa sheegay in isbaarada uu dhigtay gudoomiye ku xigeenkiisa ay keentay in ay ka xanaaqaan qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta ee ka amar qaata degmada kuwaas oo iyaguna isbaara kale dhigtay kadibna ay weerar soo qaadeen ciidamada uu hoggaaminayo ku xigeenkiisa oo uu sheegay inuu diidan yahay in cid aan isaga ahayn ay isbaara dhigato magaalada mar wax laga weydiiyey qasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayuu sheegay in ciidamadaas gaar ahaan ciidamada isagu daacad u ah ay ka dhinteen ugu yaraan hal askari sidoo kalena uu jiro wiil kale oo rasaas ay ku dhacday isla markaana dhaawacmay wuxuu kaloo sheegay inuu jiro qasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada ku xigeenkiisa balse uusan sheegi karin tirada iyo halka ay leegtahay ila madax bannaan oo ay la hadashay warbaahinta ayaa sheegaya in gudoomiyaha ay ku xigeenkiisa ay isku haystaan sidii loo maamuli lahaa lacagaha baad ah ee laga qaado isbaarada tani oo ah arrin ka fajacisay guud ahaanba dadka deegaanka iyo cid kasta oo sheekadan maqasha iyadoo 2022 la marayo isla markaana dunida ay higsanayso meelo hor leh ayaa muuqanaysa in dhammaan dhinacyadan ay ku dagaalamayaan hantida shacabka laga qaadanayo gudahana waa naga inta barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.